بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عشر كا مانتا وحكب نغبلا ميا مانتا بيج كا شن ايتو دباتن فوتين عطب كا افريت طبناد عشر كينو مانتا ومراجعو مراجعو كساب سنية هاي واسكا مراجعو ويان يسو هالو ayuu saabsan yahay gabi ahaanba marka revision unit 3 unit marka saddexaad ee buuga waa muraajaca ku saabsan weeyaan wuxuu yiri complete the dialogues dialogue oo sheegaysa dhammaystir using can adoo isticmaalaya can oo awooditaana oo karitaanki ah iyo can't oo aan karin oo diidmadii ah كد أو كرهي حد كهر وباستك كان إيه كناد مو كري كري مو أود كرينين حد كهر إلا واحد نصور إن كان نوا بريسنت كد نوا باستك كان وهاري two grade way two grade five pupils لبا أرض أو كتر سن grade five غاز كشناد أيا are talking إيه كهذا يا in the playground garoonka ciyaarta marka midba wuxuu yiri can you ride a bicycle ma ka hayn kartaa ama fuuli kartaa baaskiilad wuxuu no maya halka maxaa galaya no I can't but I can swim jawaabtu waa sidaa maya ma ka hayn karo laakiin hee وانت بارك راه ولو احنا كنت جوابنا سؤال شهر او نو مركا واحد نقول يا معلوم ما يا ايه ما كحين كرو باسكيل لكن وانت بارك راه وحور يو سبيك انجليش وين يو وير ان جريد وان هل كان مركا سؤال شو ودي يو باستيو كل با مركا لا استعمال يا معلوم نقول يا كل يو سبيك انجليش انجليش ميد كوال دي كريسي افغريسي ما كوال دي كريسي When make you wear at high in grade 1 glasske kubad markii aad ku jirtay english ma ku hadli karaysay chaawtu waxa noqonaysaa now maya I couldn't man I would decree what could you do in grade 1 hadam hatta min karaysay qabin karaysay glasska markaa wan kahayd glass wan ahayd hatta min karaysay urdu markaa ahayd wuxuu I could read I could beg you, what I can do, what I can write, what I can do, but I could not understand. I can understand subtraction. What I can do. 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 I could do that. I don't know what I can do in grade one. What I can do. Grade one. واي انا ما كان انجلر 6 انا معناه انجلر 6 بركا معناه جوغا ها ان اي كان دو ايفرثينج وان سمين كرا وان قبن كرا حي وح والبا وان سمين كرا تاسو قيبته نوع اسويان وحنا لو حسنيه مركا كان اي كانت اي كود اي كودنت رو حسوسين مركا xalino sheegayaa meshan ka barana hadii 10 aan lagu celcelin qolbaan lagu noqon qolbaan lagu noqon in la iska ilaawayo marka murajacada weyn aad badisan arday 10 hore soo akhriya buuga soo bilaaba halka marna soo gaarsiya hadana soo bilaaba halka marna kulba gaarsiya marka mar walba buugna soo bilaawdaan ya dhameeya hadan ku soo celiya hadana dhameeya حتى بقول تورن هاي لابد سوا خير ويتحمس كي قادونا دول هيدا مستمر كده ويا هاي قريب تكوني تاسكي your friend about the time of these programs برنامج كده حلي هذا معناه برنامج كده نه ها أي سوق قديم بس عيب كه ويدي يا family health وسوق قديم حيث طبلا ومحيط horta waxa jira waa HTV programs waxa barnaamij ah weeyti fiiga magacaale barnaamijyadiisa man day maalinta islinta
ee bishu ay tahay 12 bishii May. Marka maxaa u horeeya? Family health. Oo maxay caafimaadka qoyska? Wuxuu soo galaya ma sii deynaya? 7. Quiz time. Waa xilligi kadiska. Su'aalaha kadiska ah. Xilliga iswaydiin jiray weeye. Yaa, waa kadis weeye. Marka su'aalaha kadiska ahna, waa 7 barka. News. Warka xilmi soo galaya? 8. Children's program. Arud barnaamijka arud barnaamij soo galaya isaguna 8 iyo barka. Al Jazeera iyo gurmo soo galaysa 8 iyo maxan qoraya 5 iyo 4. Kubad ciyaarnaashi kubad gurmo soo galaya 9 iyo barka. Marka saaxiibkay weydii waxa tada barnaamijkaas xilmo imanaya ba soo galaya. Marka jawaabina waa kuwaas. What time? Ha. Way what time is? Way macnaa barnaamijkaas on goor markaa maxaa soconayaan boo baxayaa it's on at wuxuu soconayaa markaa ama baxayaa hee xilliga way what's on maxaa soconayaa barnaamijka soconaya at hee saacadda way barnaamijkaas is on soconayo baxayaa at saacadda kubba markaa maxaa baad cashaati way waqtiga imika waxyaabaha imika laga soo hadlayay iyo waqtigaas ku eego kuwa ku soo buuxbuuxi kuwa When Luke had this picture of the funny gang, when he had a cheap car, the yap car, gang was quite weak. Yeah, gang. So I lost my cash after. When he had a cheap car, he was a yap car. Funny was a yap car, cheap was a le. But the egg. Where are they? My head was quite right. Sentence. Or I look comparing. Yeah, it's what about the guy here. Two members. Laba xubnood oo of the gang kamida maxay kooxda for example tusaale tool darga soo qaxtay maxamed stoller dan daada maxamed baa ka dheer maxay daada haye muuse muuse iswaad ka buuran dan cabdi halkan ka soo buuxi marka faad waxay u buuran san waa dhuuban shot waa gaaban amis waa gacmaha iyo iswaad dhiga waay hay Let's see what you can write. What I got five sentences for use not going to stem out of superlative. The superlative. What my house was my need. Where we end. One sort again, eh? Marka Samaria is for Bardigita. A sober game has sat the coffee a couple then. Stash a couple then. I owe a lawyer than a superlative decree. Oh, my God, I will come learn away. Woo an accent. I'm a woman. I'm a ruffian. I'm being shaking a good hand. See follow with ego. Qofku baa sidaas soo dhigtay tusaale ugu for example sin maxaa la yiri oo soomaa haye sin kale superlative for example gari abdi abdi is the thinnest of the gang waa ka ugu dhuuban kooxda abdi baa ugu dhuuban haye shot yaa ugu gaaban waxaan ka leenahay axmed axmed is the shortest of the gang haye Yaa ugu buuran Muuse. Muuse is the fattest team of the gang. Samarka u soo buuxbuuxi. Sidaas u soo buuxbuuxi. Hayee, nuu sanka marka macna sheeg. Yaa kasa ugu san dheer. Amba xubin ka hawiyad ugu tima dheer. Kasa xubin ka ugu lagu dheer. Uka, tusaalahan. Halka waxa noo yeela, who is it? Waa ayo. Waa kuma. Example. The tallest of the gang is the leastest team. Kaugudder, kohda. Aye gu achi sense ka mugatul ka mugakis. Aye, marka dhaw maga aw. Where Ahmed is the leastest team of the gang. Leastest we. Wa kaugu achi sense we. Aye, we look with the member. Huinta with a short, with the shortest hair. Ugu timaha gaban. Aye is wahai tahai. Huinta si. Waa the kindest ee taagu naxariista badan yaa marka ugu timaha gaaban tahay ee dib u eego kaagu timaha gaaban leh ee ugu timaha yar yaa ayaa ugu naxariis badan abda ugu timaha badan freyadin yaa waa istaroo muswi waa yuri the fattest ee kaagu buurani the most intelligent ha waa ugu maskax badan waxa soo weeyo waa muuso waxa loo leeyahay muusa ha It's the most intelligent. The most intelligent.
remember xubinta with the longest hair ugu timaha dheere is waxa weeyaan he the naughtiest waa kugu dhagaha adag weeye kooxda dewe maxamed maxamed is the long hair is waxa weeyaan the naughtiest waa kugu dhagaha adag leh the member xubinta with the longest nose ugu sanka dheere is the waxa weeyaan way friendliest waa kooxda waxa weeyaan waa xubinta ugu saaxiibtinimada badan amba ugu furfuran weeye yaa yaa markaa ugu san dheer sanka markaa eego kaa ugu sanka dheer leh he ayaa wax noqonaya ka ugu saaxiibtinimada badan the shortest si ka ugu gaabani is the most polite waxa weeye tuu macnaweeye hadda axmed weeye axmed istahaa shortest axmed waxa weeyaan is waxa weeyaan the most polite ma loonaya halka waxa luus waxa sabasha could you istimal could you would istimal to raise the qorto balayid questions maxaa qoray saasu aalo edeb leh ya baad oo fiirso axmed axmed is very lazy aad baa isu yahay isagu waa ofan badan ask is wuxuu weydiiyaa his friend is saaxiibadi to do things inuu qabtaan ashiya oo qabtaan for him isaga wada siyaaskii wuxuu weydiiyaa example tusaale wuxuu weydiistaa maxay get cup of tea koob shaaha macnaha inuu xero oo siiya markaa baleed ka dhig sidoo kale edeb leh ama subaxan waa soo kaxay could you get me a cup of tea may siin kartaa hee koob shaaha fadlan markaa horan soo dhiganayo kaanta iyo ku dhah codsihaana waa loo isticmaali karayaa iyagu dhabaa switch on television tfiga bakti waa very polite marka haddii kul in la isticmaalo could waa balayto waa si edeb leh waa usluub markaa edeb leh in la isticmaalo maxaan kulaa kudhna waxaan jeeda wudhna waa very polite aada markaa macnaha u edboon tahay way ka fiican tahayba kul oo loo isticmaalo maxay xagga codsiga waayo tusaale would you switch on the television please fadlan maad xidhi fadlan maad noo shidi oo maad noo furi tfiga switch hadday on qaadato waa in la shido markaa bacdaa sida maxay tfiga oo kale rikoorko kale wixii noocaasa ay waxa loo leeya waa switch on bakti amba damina waa switch off I wash my shirt very polite wash my shirt shaarka imayd hadaba very polite codsna very polite samee hadaba maxay noqonaysaa Would you wash my shirt, please? Waka. Haddii aad qaado, soo gaas qaado. Ka soo shaqee waxaan ku xigeenaa. Ka soo shaqee. Kuun ku xigeenaa ka soo shaqee. Way. Qaybta ku xigta raad waxa qortaa. 8 sentences. Ay qorsan. From chat. Chat ay qorsan. Sid straight. Taw shaqto. What waha? What the gang? Waha kooxdu. Could I sameyn karayaan? Ay sameyn karayaan. Could not do. Ay sameyn karayaan. When they were younger, markay raayeen, waxay sameyn karayeen deeqor. Markaa waxa lagu muujiyay maxay calaamadaha saxda iyo qaladka. Muusa markuu raayay muxuu sameyn karayay? Yesu muddo baa karayay. Waxa muu kuli karayay? Maya, climb muu kuli karayay? Waa current climb. Baas kadib muu fuli karayay? Ha, raay. Way. And muu ordi karayay? Maya. Way miyuu kala bariis karin karayay? Waaye maya miyuu waxa sheegi karayay? Ha, markaas saas u meelan weeyaane sidaas ka sameey tusaale xabada kuwaad ba exaamil lagu gadi wuxuu yidhi muuse could climb a tree geed buu kori karayay markuu yaraa but laakiin he could not swim muddo baalin karayn ka soo gaasiyo soo dhameystir ya soo dhameystir waa usaa ku shaqee gasta waxa uu sameyn karayaa waxa uu sameyn karayn ayaa soo qoreysaa try sentences using perhaps and maybe what sentence you allah istimaalaya maybe waa laga yaaba ah perhaps waa laga yaaba allah isku macna weeyaan waka kuwaan soo qor way raid waxa qortaa sidii iskor you son go so the word is in table aniga table ku yala
marka casharkan gabi ahaan waa muraajaca weeye. Wuxuu yidhi what time xilli ma ayaa yidhi daada ninka magacaa leh duu uu qabtay these things ashyaadan yesterday shalay toore. Waxay shii daada goor magaceedu wey daada wow waxay gudada ka toostay baarugtay at 26 minutes past 9 9:26 daqiiqadood wakaa kuwa kalena saas luma raacdee yaa xilligaasuu kaas toosay xilligaasuu quraacday xilligaasuu isu ka yimi marka ay weyg waxa wey macnaha waa xilli qofku toosay waa examalka hor noo geliyey gataabna xilligu dadkacay ka toosay kacay weeyaan haye habreg waa samcaa quraacday arrive at school iskuulka markaa ku xilligu yimi leave school iskuulka ka tegay iskuulka ka tegay baree football wadda xilligu ciyaaray arrive home guriga xilligu yimo kaa watch television xilliga macnaha tifiga u daawaday gaawadtuba xilliga u seexday kasoo dhigi sentence kasoo samey waxaas calaa kulli xaal casha unitkaas muraajaca uu iska ahaayo waxaynu soo wada dhiganay baa ku jiray uun dib waa lagu xasuusinaya une akhri meesha yala fahm weydana halkaan ku soo dhiganay ugu noqotee si loo shaqeynaya sabi sida ahayeen way markaa intaasay maanta kusoo maanta muraajacadaas aynu kusoo koobaynaa ha la soo akhriyo ha lagu soo celceliyo oo intan iyo casharaantii kalaba guud ahaan soo muraajaceeya salaamullaahi wa raxmatuhu wa barakatuhu.